deganada Puntland ayaa si habsami leh looga diyaar garoobayaa qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod taasi oo dhawaan la rajaynayo inay doorasho ay ka dhacdo in ka badan 30 degmo ku kala yaala gobolada kala duwan ee Puntland shacabweynaha kala gedisan ee Puntland ayaa taageeray barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland waxaana dadweynuhu ay nidaamkan u arkaan kan kaliya ee xaqooda ku heli karaan haddaba halkan oo ah beerta rais ee magaalada Boosaaso ayaa kulan isugu yimaadeen uqaasha wax garadka siyaasiinta aqoonyahanka dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha deegaanka gobolka bare waxay ku taageereen hanaanka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka Puntland uqaasha dhalinyarada iyo wax garadka beesha oo goobta hadal kala duwan ka jeediyay ayaa soo dhaweeyay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyagoona bulshada ku boogaadiyay sidii loogu wada shaqeyn lahaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod ku fadhiyo sheegay waxaan leeyahay waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib waxaan u maleynayaa waxa meesha loo yimid in talada reerku leeyahay inay mid tahay la muujiyo wixii aynu ku soo tashanana laga cadayo halkan inay noqdaan waxa lagu soo tashada wax meel mara inay noqoto haddii ilaahay idmo waxaan leeyahay reerkan waa la garanayaa haddeer oran mayno reer hebel iyo reer hebel weeye waa reer baaxad dhul baaxad le dega oo laga soo bilaabo sanaag ilaa iyo raasi caseyr ilaa inta u dhaxaysa waxaan u malaynayaa waxa la sheegay waa doorasho in loo dhaqaaqi doono oo ilaahay mahdi ha ka gaartee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deeni madaxweynaha Puntland uu sheegay in doorasho uu ku dhawaaqay inay dadku loo qaban doono doorasho qof iyo cod ah waxay ila tahay markii la helo akhyaar oo laga guuro inta yareed ay wax isweydiin jirtay inkastoo hadday odayaasha lagu xantoolay odayaasha bahashi meel ka tuuray waxaanu leenahay annagu waataan u xanuunsanayn oo u jiranayn in qof iyo cod la helo haddaanu nahay odayaasha iyo guurtida Puntland maanta aanu ka talinaynaa ama hoggaan u noqonaynaa daacadda ilaahay in qof iyo cod la helo oo nin waliba akhyaarkiisa uu ku socdo oo cid ku doorto sinnaantu maxay tahay waa sanduuqa dhexe oo aan la kala iibsanayn waa gabar iyo wiilu siman yihiin oo reer gaar aan dhibsan xanaf ku hayn inu xanafta ka guurro mar labaad waxaan ugu celinaynaa baaqa qabaailka Puntland degan baan ugu celinaynaa waa mashquulsadii raalli ahaada waxaan rabaa hal qodob hal qodob hawl wadeenada wax yar leh hada ma waxaynu nanaa golayaasha deegaanka afka maalmaanka waxba laga qarinaya afka waxa laga qarinaya anagu ka qarinayno waxaan rabnaa doorashada golayaasha deegaanka in hadda la dhameystiro xildhibaanada dowladda dhexena lagu soo maaratay sidaa lagu doorto madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deeni bedelayana sidaa lagu doorto madaxweynaha ninka hadda fadhiya kursiga ninka bedelaya ay qof iyo cod doorashadooda lagu bedelaya xildhibaanada 66-ka hadda fadhiya waxaa lagu bedelayaa codka shacabka eregaas aynu ku dhiirano yaan laga baqin waxa weeye dadku waxaan maleeyaa siyaasiyiintii yaan nin laynu ku mashquulin yaan wasiir Juxa iyo wasiir Dhabanacad iyo laynu ku mashquulin yaan Axmed Garaash laynoo dirin danteenna weeye waxaanu ka hadlaynaa waxa laynu ku haysanaa waa danteenna odayaal raallahaada waa badiyay hadalka beeshaani waxay taageertay doorasho qof iyo coda beelahan la yiraahdo beelahaasi waa qaran weyn iyada oo la wada degan yahay haddana waxay degaaniin oo dhacaaniin meel aad istaraatiiji u ah meel muhiim u ah haddii meeshaasi Puntland ay weydona aysan Puntland jirihayn laakiin waxay u dulqaateen oo u sabureen barnaamijkan inta la gaarayo maanta waxaa muuqata barnaamijkii la gaaray waxaan leenahay madaxweynaha hadda xilka haya barnaamijkan sida hadda aan u aragno haduu u wado oo uga dhabayo waa u mahadcelinaynaa taariikhda qoreysa waxaan leeyahay madaxweyne haddii aad barnaamijkaas ku guuleysato hirgeliso waxaad taariikhda ku xusi doonta waa arimaysida waraan ka harabaa la yiri
waxaan noqonaysaa madaxweynihii uu horeeyay oo Puntland oo barnaamijka guuleysta marka inaad halka ka sii ambaqaado ayaa rajaynayaa asalaamu calaykum aanuba jaamacada waxa ka baxa 500 oo arday 400 oo arday isbishan gobolka bari waxa ka baxa ma helno qof aan magarnayn u doon fariisano ma helno qofna ixtiraama ma helno qof magarnaysa codkeena nagu waajibi islaanta gurdufuur dabadeeda joogta waxay ciil u qabtaa maanta in codkeeda ku ciil baxdo because waxay garanaysa because nidaamka waxa waay maanta qofka aad doorato waxay xaq u leedahay bari inaad la xisaabtanto laakiin ninkii diidan isla xisaabtanka waxa leenahay fadlan jooji waxa wado khald maan sagaalka gobol waxa leenahay mowqifkeena cadeeya guryaha laga soo baxo siyaasiyiinta badan oo la baxay aranjaan iyo jamhuur jadiid iyo oo meelaha isku xiranaya waa laga yimi banaanka iskeen codkaaga cadeeyso on waan on maali on foto ku soo baxaysa hadii ka wacyigelinta iyo fahansiinta bulshada ee nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod ayaa si weyn uga socda degmooyinka Puntland waxaana gudiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee Tibig ay dhawaan sheegeen inay si rasmi ah u shaacin doonaan goobaha ugu horeeya ee diiwaangelinta ee soo jooyinka codbixinta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland Salmaan Ogorka TV ga Sahal magaalada Boosaaso Moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo kamida akoomada Salaam Banki aad degan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam hadii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Forum oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh